وفتك السعودي حفيز كأورك هوين كصوماليا حفيز كرئيس الوزراء الصومالية يوزاردها حكومة الصومالية وأيه جامين يسي قدوميها أورك هوين كقرن كصوماليا بطوله شيخ أحمد قبله أي سو جاري مجلة الجرو عاصمة بنتلان قدوميها أورك هوين كسجال كقبل بنتلان وردها هوين كدلنيرا قار كم ده هوين كحافظها الجرو أي كسر دوي وفتك قرن كديارها الجرو جنرال محمد أبشر يدون أنت سكدب لوجل بيجي gudaha magaalada Garoow ee caasimadda Puntland gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac oo ugu horeyn ka hadashay shir jiraayid oo ay si wada jir ugu qabteen xafiiskeeda ayaa Puntland ku soo dhaweeyay waftigan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka murwo batuulo ku soo dhawo xafiiskan wax xafiisyada xukuntay bay ka mid yihiin ururkaaga haweenka Soomaaliyeed qaybti Puntland ee dawladda Puntland waa kuwan gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan dadkii Puntland aas aasay weeye dadkii caanaha ku siinayay waa dadkii Soomaaliyeed dadkii u gurmaday waa nala joogaan gabdhihii aasaaska lahaa Puntland ee murwooyinkii ugu sharaf badnaa Puntland baa maanta ku fadhiya waxa ku fadhiya gudigii boorka ee baa kula fadhiya waxa kula fadhiya dadkii wax u qabanayay haweenka Soomaaliyeed dhamaantood oo ku soo qaxay Puntland gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa haweenka Puntland uga mahad celisay soo dhaweynta ay u sameeyeen waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedka socdaalkooda ee qayb waa ururka haweenka qaranka madaxdoodii qaybna waa xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaybna waxay ka socotaa wasaaradaha Soomaaliya ee ka jira maaragtay federaalka waxa intaasoo gabdhaha isla socda oo idin soo gaaray waxay isu soo raaceen danguuda isu soo raaceen kalgacal isu soo raaceen walaalnimay isu soo raaceen wadatashay isu soo raaceen inay idin soo booqdaan oo idin yimaadaan oo xaaladiina darsaan oo waxa ku sugantiin ogaadaan oo ay dabadeedna wixii fikir ah aan maaragtay isla gorfeyno shirna qabanno wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan madaxda qarankuna ay ka soo qayb geli doonaan madaxda dowlad goboleedku ay ka soo qayb geli doonaan shirka ujeedadiisu wax kale ma aha ummada Soomaaliyeed waxay soo martay marxalada kala duwan waxay soo martay dhibaato gaar ah waxay soo martay mid kale oo Ilaahay xaqii maartay oo rabaani ah oo timiday iyo mid ay isu geysatay intaba waa soo martay dumarka Soomaaliyeedna weligood waxay u taagnaayeen inay dhibaatada xaliyaan inay gurmad sameeyaan inay guntigooda maaragtay wixii ku jira furaan inay ummada badbaadiyaan inay ehelka u gurmadaan inay maslaxada ka taliyaan waxaan waxa u sameeyneynay kuma aynan qasaarin waa ku faa'iidnay maanta Soomaaliya inta ka sabata baxday hooyo ku abtirsanaysa aabi waa jooga laakiin sida dhulka hooyo loo yiri ayaa hooyo Soomaaliya waxay ku leedahay magac iyo maamuus waxay ku leedahay taariikh gaar ah waxay ku leedahay qadarin waxay ku leedahay qiimo culus oo wax goyn kara aan la arag hooyada Soomaaliya sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed inay mugdi ku socoto oo indhala'aan ku socoto oo baabuur ayna ogeyn meel uu socdo ay dabada ka riixdo inay ka tashato Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoow.